وحكرت كن كسو تشيدة دقمة قرية على قبل كتوك دير وشير شرايط كو قبتي مغالة برعو وين مدة طبعا عشاء كو حدنا مغالة برعو ايا وحي كهدلين حاري قودة يقو شاقين وحاري قودة وكدن بيي ماير كدقمة قرية على وحاني عباشوين كموتيين ماير كدقمة داسي يقو باقو سو تشيدة حكومة دا كدب عباشي دوام سيلي برا ساب كو يلي حقايا يوديبا ورغدي وان برا ساب كقارنو للحيي walo la xiyay si ay diga madaxa si ay diga Cali Jaamac Malow aranakiisu ma la saneeyay sida warku lagu soo gaaray waxaan ku xirnay 10 caalamaal 10 habeen iyo 10 maalmood baan ku xirnay rag ayagii odayaasha ahaa oo ka kala socday anigoo ah qoryaale aadan oo ninkan oo saaxiibkay isaguna qoryaala gaatama magaalo yar baan ku kala soconay sida awgeed cabashadeedu waxay dhashay xariiq cid kasto ay maxay raadahay diidan xaq darada iyo joorfalka ayaanu arrinka ugu gudbinaynaa waxaanu leenahay anagu haddana laga soo daayay xarigii wali ma aanan meedan wali ma aanan qadayn xabsi baan ku jiray waxaan ku jiray meel aanan maxay raadahay aanan salaad ku tukan 10 ka casho iyo 10 ka maalmo salaad ma aanan tukan gabagabays baan ku tukanaynay suulimaana gani waxaas waxa noogu dhaceen hadda ma garanayno ilaa iyo hadda ma garanayno markay sidaa tahay waxaan leenahay in laga soo gaaro xukuumadda soo farageliso ayaan leenahay markii hore anagoo taa qabna maan hadii uu bilaa si joogo ninkii waxaan ogeysay degmada qoryaale iyaduna waxa noqonaysaa maxaa dhibaato labaad oo ku xidhnaa muddo 20 caalamaala sharci darro taas oo nagu soo xulay ninka la yaab bile ee maayirka qoryaala waxana weeye anigu waxaan ahay odayaasha ka tirsan magaalada gaatama ee hoos timaada degmada qoryaale dhalashadeedana waaba qoryaale oo ku dhashay waxaanu leenahay xaq darrada maalin kasta iyo xirxirka iyo iskorkeenka iyo dhibka ka dhacaya degmada waxa ka wada bile haddaanu hadalana waxa weeye maxaa u hadashay imika laga bilaabo waanu hadlaynaa dowladdaanu la hadlaynaa saxaafadaanu la hadlaynaa madaxweynaha la cid kasta oo wasiirada degmada ka tirsan baan la hadlaynaa arrinka qoryaale weyn la soo farageliyaa ninka la yiraahdo Maayir Bile degmada wuxuu haystay 14 sanadood udub baa kaga tagtay waxaan u sheegaynaa barasaabka gobolka Togdheer wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda dhexe iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudan Axmed Siilaanyo oo u dhaartay dadkan iyo dalkan oo cadaalad iyo sinaan ku maamulayo hana laga soo gaaro ninka ninkaasu meel u dhaafay ma jirto waxa hadii la ka dhigaayo saldhig uu haystaa waxbarashadu haystaa biyuhu haystaa meel kasta hay'ad kasto oo arrimaheeda iyo daneheeda u madax bannaan ninkaasu culuhu iskaga maray waxaan sheegayaa halkan aan ka cadeynaya xariiq xaq darro ah ayaanu ku jiray 20 caalamaal xariiqaasu waxa laala waxaan u gasbanay ma jirto xariiqa waxaanu xulnay anagu 20 caalamaal oo 10 caasha ayaan xulnay waxaan lagu xulay meel aanan salaadana ku tukan karin kuna cibaadeysan karin rag odayaal aanu lahayn dambi ma inaan lagu mahaysin criminal wax dambi ma naas been midan faraa ku jiray ma jirin inta meel yar lagu xareeyo qoobada ayaa la cuntay shaah biyaha iyo leerkana ka xira waxaanu u cabanaynaa waxa weeyaan xukuumadda dalka ee dadkan ka mas'uulka ee ballan qaaday in ay u shaqeyso ummadda yaani daryeelkeeda ka shaqeyso waxa aanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa arrinka dhibaatada haysata dadweynaha degan deegmada qoryaale degan dhibaatada haysata in dawladdu yaani si degdeg ah u eegto xaalad adag baa lagu jiraa waqti ilaahay keenay baa lagu jiraa oo dhibaato waxa loogu daray dhibaato kale oo maamul baa loogu daray sidaa aad ka muuqata ninka yagya mushkiltiga ha cabanayay oo la xiray waxa weeye waa dhibaatooyinka yaalay ka mid ah ee lagaga dhaqmo degmada marka arrinka isaga waxaanu codsanaynaa madaxweynaha qaranka ka codsanaynaa in arrinka wax laga qabto oo si degdeg ah wax looga qabto mar aanu isku daynay eedayntani inaanu wax ka weydiino maayirka degmada qoryaale ayaan inoo suuragelin mahad Cali Goodir TV-ga caalamiga Star Burco